بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيد الله وسعطان وحال يطبنك بشي صدحات لبكن يكوبي لبعتنك سوغاري بنتلان قيبتي يقوه الرئيسي أما الشحنات يقوه الرئيسي تلالك لقولة تعالى حنونك صفمرك يكوبي 19 بنتلان سوغاري تلالك أو ككوبنا إلى أفرتنكون أو تلال وقتل قليس قيبت هوري تلالك إلى أفرتن كون قف لوجو تلا جلي سخاء سنة لوجو تلا جلي دت كل لوجا إنه صف كهرة شغاله صف كهرة أكو تيران شغاله عفمات كا بوليس كا معلمين تا كوا دكتور قرآن ذا يكو إسقلا ذا بق إذا ملا كشغية إلى عليه حبسية ذا أما أسلوب تلوجا إنه دت كا إلدرلي كا أما دت كا واوي لفتو ذا أكو تيران iyo dadka customer iyo ka shaqeeya meelaha dekedaha ah dadkaas oo sababta loogu talagalay ay tahay iyaga oo wajahaya khatarta ugu badan ee uu leeyahay xanuunkani talaalkaas waxa weekan oo dhan wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ku jirtay qorsheyntiisa iyo sidii uu si habsami leh uga bilaabmi lahaa isku mar Puntland oo dhan si dadkii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iideystaan waxaanu qorsheynay oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland u qorsheysan iyadoo isticmaaleysa hay'adaha kala duwan ay qusayso dawladda Puntland oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda waxbarashada wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyaduba inay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii talaalkan ugu dhici lahaa si habsami ah sidii loogu talagalay isla markaana uu gaari lahaa dadkii loogu talagalay qorshaha marka wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa weeye in usbuucan hadda aynu ku jirno laga shaqeeyo sidii loo diiwaan gelin lahaa dadkii talaalkan qaadan lahaa ee jooga Puntland meel kasta oo kamid ah waxay qaadanaysaa waqti sidaad qiyaasi kartaan in macallimiinta iyo ciidamada booliska iyo dadka kastamada iyo ciidamada asluubta iyo wixii dadkii loogu talagalay dhan in la rajisteer gareeyo isla markaana goobahi loo cayimay loo sheego inay talaalka u doontaan waxaan ugu talagalay weekan usbuucan hadda aan ku jirro inay taasi dhacdo anagoo isticmaaleyna madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo iyaguna ay kaashanayaan maamulada kale iyo madaxda wasaaradaha aan soo sheegay ee hawsha naga shaqeynaya waxaan qorsheynaynaa in ka badan 30 goobood in talaalkaas ay ka qaataan dadku waa laga yaabaa maalinta ugu horeysa inay qaar dib uga dhacaan sababo farsamo awgeed laakiin qorshaha waxa noogu jira inaan isku mar 30 meelood ay ka badanba ay ka bilaabmaan gaar ahaan Puntland talaalkaas wuxuu socon doonaa muddo 10 maalmood ayuu socon doonaa waxaana aanu bilaabi doonaa launchinka ama dahfurka talaalkan waxaanu bilaabi doonaa maalinta sabtida 27-da bishan aynu ku jirno hadii la haydmo wixii maalinta ka dambeeyana waxaanu qorsheynaynaa in talaalku ilaa 10 maalmood uu si habsami leh u socdo waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka ay xusayso targetka noo ah ee talaalkan inay la xiriiraan madaxda caafimaadka ee degmooyinka ay joogan iyo gobolada ay joogan si loo register gareeyo waxaanu rabnaa talaalkan dhala kasta waxa ku jirta in ku filan 10 qof in lagu talaalo dhaladii kastana waxa lagu talagalay marka la furo 6 saac gudahood in la isticmaalo inta ay furan tahay taa macnaheedu waxa weeye ma rabno talaalku inuu khasaarogo waxaan rabnaa dhal kasta in sida ay loo isticmaalo taana waxa lagu heli karaa nidaam fiican oo registration iyo dadku inay goobahi lagu talagalay ay tagaan waxaan ku boorinaynaa dadweynaha reer Puntland targetka noo ah xilligan ugu horeeya dabcan dadweynaha intiisa kale shixnadaha dambe ee talaalka ayaa lagu talaali doonaa laakiin hadda shixnadan ugu horeysa shaqaalaha safka hore ee aan soo sheegay waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay iska rajistareeyaan goobaha ugu dhow ayna la xiriiraan madaxda caafimaadka ee gobolada si aan waqti inooga lumin hawshuna ay u socoto si habsami leh talaalkuna aynu yarayno talaalka wastage-ka ama dosiska inaga khasaarobayana aynu yarayno
aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ma jiraan goobaha cayinkeen oo haddana shaacinaysay in tallaabka bilaabi doono? Waa su-aasheeda kuwaa. Su-aasheeda aad waxay tahay waxaa tii tallaal dambe oo imaan doona ayaa jira, goormaa laga yaabo intaan tallaaladaas inay soo gaara? Inta badanna su-aasheeda saddexaad waxay tahay cabashooyin ayaa inta badan yimaada marka sidan oo kale waxyaalo deeqo la helay ay yimaadaan oo ah in aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xagga goobaha markaan ku horeeyo, dabcan goobaha dhiitooliskoodii waa soo bandhigi doonaa haddii lahaydmo, laakiin waxaanu ku qaban doonaa in ka badan 30 goobood oo ka mid a Puntland, magaalooyinkeeda kala duwan. Goobahaas waxaan ugu talagalay, waxay leeyihiin shuruudo dabcan, maxaa yeelay tallaalkani waa tallaal inagu cusub, waa tallaal waddanku cusub. Shuruudaha waxaa ka mid a goobaha lagu qabanayo tallaalku inteebay u jiraan cusbitaalada waaweyn ee ugu dhow, si haddii qofku haddii uu reaction kala kulmo loo geeyo cusbitaalka. Marka xisaabo badan ayaa lagu fadhiisinayaa goobaha, laakiin waxaan ugu talagalay in dadku intii tamartayada ah loo dhaweeyo tallaalka meel kastoo ay Puntland ka joogaanba. Laakiin magacyada goobaha gadaal baan kasoo sheegi doonaa insha allah. Tiimamka farsamada ayaa hadda gacanta ku haya oo ka shaqeynaya. Tallaalka dambe dabcankani waa dooskii hore, qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu laba tallaal qaato oo kala dambeeya. Kan marka waxa weeye waa dooskii koowaad ama tallaalkii koowaad. Ka dambena wuxuu imaan doonaa haddii lahad maaanu filayna inuu yimaado 2-3 week ka bacdi haddii lahayn. Qaybta ugu dambeysa ah in ay dhici karto farsamo xumo ama ay dhici karto waxyaalo in ay ka dhacaan systemka logisticada, anagu ma filayno inay dhici doonaan. Waxaanu leenahay system adag oo ay ku shaqeyso wasaaraddu. Marka runtii naguma aha hadda wax iishiyo oo aanu ka fikirayno, maxaa yeelay systemka wasaaraddu waa system fadhiya, hadday ahaan lahayd cold chain-ka, hadday ahaan lahayd transportation-ka iyo shaqaalaha tallaalka bixinayaba. Marka wax hadda aan cold wilsanay ma jirto. Wasiir, waxaa jirta cabsi badan oo tallaalka dadku ka qabaan. Midda waxaa ku qadinaysaan, midda kale waxay tahay baaxda warbaahintu safka horan ku jirta oo dadka tallaalka lagu bilaabayo ku jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta xagga cabsida dabcan waa la wada soconaa miidiyaha wiyaga lasoo dhaafay. Waxaa ku jiray warar sheegaya in waddamo badan oo Yurubihi ay hakiyeen tallaalkan innagu aynu haysanno, iyaga oo dalbaday in la siiyo information dheeraada ka dalbaday hay-adaha adduunka ay khusayso. Way ka mid yihiin hay-adda caafimaadka adduunka, oo ay ka mid tahay hay-adda Yurubiyaanka u qaabilsan daawooyinka iyo tallaalka safety-giisa. Investigation ay sameeyeen cabashadaas kadib doraato maalintii Khamiista waxay soo saareen warbixintii ugu dambeysay oo ay ku cadeeyeen tallaalkani inuu yahay safe, inay ku booriyaan waddamadii hakiyay tallaalku inay tallaalka sii wadaan. Hawshaas waddamadii shaki ka qabeyna waxay durba dib u bilaabeen inay tallaalka dib u bilaabaan. Marka tallaalkani waa tallaal runtii quality-giisu wanaagsan yahay, isla markaana xataa cabashooyinkii ka yimi la hubiyey inaan la xiriirin waxyaalaha la gacowday, aanay tallaalkan la xiriirin. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka wariyayaasha, runtii wariyayaashu waa very important weeye, qayb ka mid ah gruubyada aan isleedahay. Waxay ka mid yihiin gruubyada khatarta ku jira ama safka hore shaqaalaha ah. Dabcan kategoriga ay hadda ku jiraan waxaa gacanta ku haya tiimamka farsamada, laakiin way ku jiraan shaqaalaha safka hore ee loogu talagalay tallaalka. Wasiir, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo ah shaqaalaha ka shaqeynaya tallaalka, dadka tallaalaya, ma tallaalada kale ee wasaaraddu horey u sameynaysay oo kaleba, mise xirfadlayaal gaara oo wasaaraddu ay tababari doonto ayaa tallaalka bixin doona? Shaqaalaha samayn doona tallaalka waxay isugu jiraan shaqaalihii hore tallaalada noogu samayn jiray. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadku intii ay soo jirtayba waxay ka shaqeynaysay tallaallo, kuwan la mid ama booli ha ahaadeen ama miisaris ha ahaadeen. Shaqaalihii tallaalada samayn jiray waa la isticmaalaya, dabcan waa useful. Waxaa kaloo la isticmaalaya cold chain-ki ama systemki qaboojiyayaasha ee tallaalada loo isticmaali jiray, maadaama tallaalkana loo isticmaali karo. Waxaa kaloo aanu ku xoojin doonaa laba waxyaalood. Waxaa ku xoojin doonaa tababar cusub
oo halka la isugu yeeri doono ayaamaha soo socda oo loogu toobari doono khaas ahaan talaalkan maxaa yeelay habraac buu yeelan doonaa wuxuu yeelan doonaa nidaam la raaco sida qofka loo talaalo wuxuu yeelan doonaa waxyaaba ay tahay inay isha ku hayaan ama xusuusnaadaan talaalka oo talaalka khaas u ah tababar khaasaa la siin doonaa waxaa kaloo lagu xoojin doonaa dad dheeraada oo iyana gaar loogu tababaray oo kuwa lagu xoojin doono marka su-aasha lasoo ruriyo macnaheedu waxa weeye yes waxaanu isticmaalaynaa systemkii hore laakiin waxaanu ku kordhinaynaa tababar dheeraada iyo shaqaale dheeraada